hogaankii hore ee maamulka gobolka banaadir cali maxamuud faarax cali seeko oo shir jireed ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si kul ugu hadlay go-aanka ay dowladda soomaaliya ganacsatadu ugu mamnuucday goobaha ay gacanta ku hayaan xarakada al-shabaab isagoo xusay in dalka uu leeyahay hal dowladood balse aanu lahayn laba dowladood. Go-aankaas aniga ra'yigayga wax wanaagsan aan u arkaa, sababta aan ugu arkana waxa weeye laba dowladood meesha kama jirta, dowladda ka jirta, dowladda soomaaliyeedna in la taageero oo lala shaqeeyo dowlad ku noqonaysa. Dadka soomaaliyeed marka labaa mid u bannaan inay dowlad soomaaliyeed rabaan oo dowlad soomaaliyeed ay hisan yihiin iyo inaysan rabin oo ay ka soo horjeedaan, waxaana boqolkiiba boqol rajaynayaa inay dowlad soomaaliyeed rabaan insha allahu. Marka go-aankaas waa ayisanahay, dowladdana waxa looga baahan yahay waxa weeye inay wax alla waxii ku keeni kara qof soomaaliya inuu meel shabaab joogo oo aado oo dan ka raadiyo inay dhammaystiraan oo ay meel ku soo xiraan dowladdana u taalla. Dhinaca kalena cali seeko ayaa si weyn u dhalilay lacago laga qaado shacabka soomaalida ee ka dhoofa garoonka diyaaradaha ee muqdisho, kuwaasi oo lagu amro in garoonka ay u raacaan basas ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah, waxaana uu ka dalbaday madaxda sare ee dalka in arrinkaasi ay ku baraarugaan. Ilaahan ini ku dhaariyey qof huruwaha taxi ka soo qaatay airborka soomaaliya inuu ka dhoofo raba ama yaaqshiid ka soo qaatay ama kaaraan ka soo qaatay boqol tilaabo meel u jirta airborka inuu shakhsi yiraahdo baabuurka ka deg midaan kugu qaada ana airborku geynaya $12 kaa qaadanaa ama $6 kaa qaadanaa meel ay ku qoran tahay iyo wax ummaddan ka dhexeeya maaha. Ummaddan dowladnimada ka dhexaysa dowladnimada la rabaa in service loogu qabto. Ummadda soomaalida lacag way u goshahay hadday sharci tahay, ha laga qaado, markii laga qaadana ha loogu bixiyo wixii loogu talagalay oo qurxin ah oo waddo ah oo iyaga serviskooda ah, laakiin shakhsiyaad inay ku neexaan wax la qaadan karo maaha. Cabdirasaaq Aadan Qosle, Kalsan TV, Muqdisho.